aan dhacdo abaartina way imanaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu mashruucan sida uu yahay ee loo soo abaabulay aan uga faa'iidaysanay noqona. Ramxaddiina Ilaahay alxamdulillah way noo dacday. Waxaan xusuusinaynaa wasaaradda deegaanka iyo Kandalayt ha lagu daro dhirta khudrowaadka laga cunoode ha lagu daro, meeshan aada buu uga baxaysaa. Marka waxay noqonaysaa meel dalxiis oo wax laga cunaama yaraataa ayay noqonaysaa. Halkanna waa barxadda bannaano, dee waa saaxiibkay Dalla Carab, waa in meel khudrad laga cuno ay noqotaa. Baal meeshu waa weyday magaraasay saytuunkii, magaraasay cambihii, liintii way ka baxayaan, aad bay uga baxayaan. Ilaalin yarun bay doonayaan deegaanka dalxiiskii iyo khudraddii oo baasho israacdaa. Caalamku waa inoo soo shaqatiga oo inoo daawasho imanaya. Marka waxa weeyaan sharaf ay noo tahay inaanu ka qayb galno. Way biyuhu waa iska imanayaan. Biyaha adeer wax weeye, biyaha socda saan u qabsan lahayn baynu maanta u urursanaynaa dhaqaalaha. Inta biyo halkaa marta ee badda gelaysa kamaynaa faqriyna 50 sannadoodna. Habeen dhaweyd baa roob aad fiican baa argeysa ka daayay. Aroortii waxa dooxi marada jeex baa socday labada gebiba. 100 kun oo sannadoodna biyahaas haddaan joojisan karayno kamaana faqrineen. Aroortina waa laga uuman yahay. Masaa maanu eeganaynaa mise waan qabsanaa? Taasi wata macnaha li wata bini aadamku laga karamnaa bani aadama. Ilaahay inagu inagu karaamaya dhulka, innagaa dhulka awooddii Ilaahay inoo siiyey wax alla waxaan doonno in shar ahaynba Ilaahay uu nagu gacan siinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno, inaan shaqo tagno, inaan wax soo kordhino oo caalamku waxba soo kordhinayay aan wax soo kordhinaa loo baahan yahay. Waxaan soo kordhinaynaa waxaa saaka aynu ka shaqaynano ayaa inoogu horreeya. Farxad bay noo tahay inaynu baaqii madaxweynaha iyo amarkii fulino oo ah in sanadkan 26 guurada aynu u bedelno ficil, ficil aynu dadkeenni ku badbaadinayno, ficil aynu deegaankeenni ku badbaadinayno, aynu u bedelno. Markaa intii naga bixi lahayd calamada iyo nashaadka iyo shuqullada intuunbaynu u bedelaynaa xagga kale umana wareejinaynaa. Dowladdu waxay haysay iyo cid walba la isku darayaa, sidaan saakaba sheegnay, hawshanna aasaas waxa u ah nolosha. Waxaa abaar inagu dhacaysaa waa deegaankii oo xaalufay, dhirtii oo la waayey. Intaasa iminka dagaal joogta aynu ku hay laynagu hayaa oon ragga ilaalinaya kadeed la mudanayaan, kadeed bay la mudanayaan. Aada iyo aada bay u mahadsan yihiin wasaaradda deegaanka iyo Kandalaytba, aada bay u mahadsan yihiin sanduuqa SDF Somali Development Fund, raggay noo maamulaya ay nala fahmay baahidaynu u qabno inaynu dhirayno deegaankeennii, inaynu dhirayno insha allahu mashaariic ka waaweyn inu biyaha ku qabanno markaynu inagu intan ururino. Restockingka waxaa la yidhaa waa dib u xulayn iyo biyo la qabto iyo wixii lagu qodayo la keeno. Intaasi markaynu isku geysano caalamkana waxaan ka rajaynaynaa inuu taageero ka badan intaa keeni doono. Laakiin horta inagu laxna nimaadna weeyaan, halkan la nimaadna inagu soo tusno wey meel maran cidina wax kuma rido. Ma maqasheen Soomaalida wax ku maamaadaa? Nin xoolo haysta xoolo loogu daraa sidaa weeyaan. Haddayn xoolo la nimaadno laynagu dari uun, haddii kale cid madnaan kugu siinaysaa ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibkaan u dhiibayaa wasiirka.